بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم walaalaha sharafta iyo qiimaha u saaxiibka ee halka kan inooga xiran channelkeenan ee asraarta iyo arrimaha riyooyinka iyo xanuunada ruuxiga iyo daawooyinkooda aynu ku soo bandhigno channelkeena CF bulsho yahay ku soo dhawaada arrintan muhiimka khatarteedana leh dhinac marka laga fiiriyo haddii aan laga taxatirin ma ogtahay calaaqada hoose macnaha xiriirka haweeney iyo nin isqaba dhex mara mararka qaarkood in jinku ama shaydaanku saameyn ku yeelanayo guurka sidaa la wada socotaan faa'iidooyinkiisa aad buu u ballaaran yahay hadduusan faa'iido lahaynna ilaahay maba jideeyeenba subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ogaan la soo koobi karin qofkani awood u yeesho inuu xaaraamta iska ilaaliyo xaaraamta jinsi iyo xaaraamta xubnaha kale oo ishu ay ka mid tahayba inuu qofku yacni ummatu muxamed faafinayo oo u badinayo si quwadeeda ay u siyaado dhinaca kale rasuulka ilaahay qiyaame yacni oo ugu faano yiraahdo waa ummadaydi si la iskugu dhowrsanaado xumaanta iyo zinadu u yaraato u baaba'do baa ilaahay u jireeyay subxaanahu wa tacaala sidaas oo tahay haddana ilaahay intaan noogama harin oo wuxuu yidhi xilligaa xataa hoose ee hawshaas aad ku jirtaan saan sameey ilaahayna jecela diintu macaana annagayban yacni danaheenaba ka shaqaynaysaa wayban hor ordaysaaba halkaana idiin fiican iyo halkaana idiin fiican ayaa diintuina leedahay sidaa darteed waxaa la rabaa xilligaas marka aad yacni samaynaysaan hawshaas in aad akhrisataan ducadii rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam allahuma janibna shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana ilaahu shaydaan naga durki ubadkana sii doontiina shaydaan ka durki cajiib u fiirsada walaalayaal haddii taan la akhrin oo bisinka la akhrin shaydaanku waa imaanaya haweeneydii waa u galmoonaya waa xaadir ilmaha dhalan doona qayb buu ku leeyahay sidaa darteed ilaahay suuratu israa wuxuu ku sheegay washaarikhum fi lamwaali waalawlaad shaydaanow ciddii isdayacda weeye la wadaag caruurta iyo maalka xaaraamta zakada laga bixin shaydaan baa wax ku leh caruurta yacni xilligii sababahooda la bixinaya aan bisinka iyo wadada saxda loo marinna shaydaan baa wax ku leh sidaa darteed soomaalida waa iga dhahaan ilmahani ma shaydaan baa dhalay isagoo insiya u eg ayaa haddana shaydaan u noqon karaa marka shaydaanka ilaahay wuxuu u fududeeyey nolosheena meel kasta inuu xaadir yahay xaadir dhiigga xididada meelaha u marayo ayay kuu maraya habeenkii markaad seexatid sanka duleelkiisa salka ayuu baryaya markaad soo toostay islaamka xadiiska wuxuu tilmaamay in aad san daarsatid bisinka haddaadan cuntada u qaban waa kula cunaya waa kula jooga haddaadan bisinka cuntada u qaban shayaadiinta kale u yeelo wuxuu leeyahay halkaanaaba casha ka jirta iyo guriga soo imaada haddaa bisinka xusteen uu kaa cararay meel walba shaydaan waa taagay nasaqaadkiisa hamazaadkiisa waswaaskiisa balaayo waa wax lagu imtixaamay ummadda laakiin ina kayda shaytaani kaana daciifan wax kastoo isku soo abaabulo iyo awood kastoo bixiyo bisinka ilaahay baa ka adag khannaas weeye yacni markaad ilaahay xusaysid kuuma soo dhowaanayo markaad ilaahay hilmaantid buu ku imaanaya hilmaan kastana shaydaan baa sabab u ah xitaa imtixaankaad iloobaysid shaydaan baa sabab u ah marka ilaahay xus wadkur rabbaka idaa nasiit ilaahay xus haddaad hilmaantid marka awlaad badan oo aan baari ahayn awlaad badan oo dafdaf badan awlaad badan oo fallaagaa awlaad badan oo manfaco meeshay bulshada usoo celin lahaayeen dhib usoo celinaya asalkoodii hore habeenkii hooyadood iyo aabahood ay isu tagayeen baan bisinka loo qaban la socdo shaydaan baa qayb ku lahaa oo hawsha la sameeyey oo dhinac kaga jiray aayadda hore aan sheegnay suuratu israa'iil bani israa'iil ama suuratu israa ayaa wuxuu sheegay mufasirkii weynaa ee taabiciga ee mujaahid la oran jiray
يعني markuu ninku xaaskiisa u tagayo oo u dhawaanayo shaydaan oo soo dhawaanaya bisinka hadduu soo qaban waa la socda sanku u gelinay ajib subhanallah marka waxa la rabaa ilaahay inaad ka magan gashaan heer xitaa wuxuu gaarayaa shaydaanku qofka intuu madaxa ka qabsado hogaansado inuu guurka dhanba ka xiraba gaar ahaan gabar markay tahay oo soo iska haysto habeenka soo riyoonayo qofkii habeenka soo qubaysanayo rafaad uu haysto guur haddana dan kala hay muuse rabin ba lagu soo qaaday shaydaan baa haysto xiriirtay jinka caashaqa la yiraahdaa oo bili aadanka soo gal suurtagal ma tahay jin intuu haweenay insi u galmado inay uur qaato suurtagal ma tahay suurtagal ma sida saxda culimada qaar waa tilmaamaan waa macquul bay tahay laakiin balaa meesha soo galaysa haweenay kasto xumaan samayso zina samayso xaraan ku uur qaada markii la yiraahdo waxaan maxay jin baa iga dhalay jin baa yimi inay ku gabata zinadii ayaa halka galiyaan baa laga yaabaa marka taa iyadoo la iska ilaalinayo fuqaado inta badan waxay dhaheen maya way dhici kartaa inuu guursado ama uu u tago yani guuraha waxaan ka wadnaa oo u galmoodo jinku haweenay laakiin suurtagal ma ahan in ilmo oo halka ka dhasho caqliyan iyo sharciyan sida raajixa walow aaraa kale ba jirtay jinka noocaas ee haweeneyda hawlaha ku sameeyo waxa lagu magacaabaa jinka caashaqa yani habeenkii iyo haweeneyda u galmoonaya laakiin musiibadu waxay weynaanaysaa ama aad u ballaarnaanaysaa haday haweeneydu tahay mid yani aan la qabin oo gabar ah haday tahay lianna guurku ku hor istaagi guurku nacsiin asagoo unbaa ku istimtaacaya ama haweeneydu haddii ay la qabo oo ninkeedu damco in uu galmo way ka cararaysaa way diidaysaa sida darteed rasuulka ilaahay xadiiska wanaga soo sheegno wuxuuna amray labada isqaba in ay ilaahay ka magan galaan shaydaan jinsuusan uga qayb gelin shaqadaas laakiin waxaad ogaataan jin uma soo dhawaanayo ilaa haweeney ilaahay ku caasiday mooyaane wuxuu galayaa haweeneyda rabbi wadadiisa ka leexatay oo in badan heesaha dhageysatay iyo mustikada oo in badan muraayada hor taagan oo in badan la cajaftay jirkeeda isoo u dhisanaysa quruxsan tahay iyo timaheeda iyo quruxdeeda ku mashquulsan taa jinka caashaqa koraayo bimacnaa afduubayo nolosha kale uu ka xirxiraa ee bulsho oo rafaadkaas iyo ixtiraamka noocaasa oo u sababaya marka haweeney kastoo muslimada waa inay ka fogaataa rabbi wax cisyaan ku ah oo rabbi ka caraysiinaya subxaanahu wa tacaala ku dadaal marka akhriska quraanka kariimka mar walba ina shaytaan ilaahay ka magan gashid subxaanahu wa tacaala shaytaanku cadowga ugu weyn ee uu leeyahay waa kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala yani cadowga ugu weyn ee shaydaan iyo jin leeyahay waa kitaabka ilaahay kitaabka ilaahay waa u cadow shaytaan inna shaytaana caduwwun lakum fattakhiduuhu caduwwa cadow asagaaba idinka yeeshay adunkuna cadow ka yeesha kitaabka ilaahay raaca akhrista shaydaan iyo shartiisa waa ka takhalusaysa ilaahay shar walba haynaga wada xafido saacadaha kala duwan habeenka iyo maalinta shuruurtooda iyo dhibaatooyinkooda ilaahay dhinaca naga wada marsiiyo haddaynu gaashaan iyo gabad ka dhigan aayaadka ilaahay meel cidlaaba shayaadiintaasi ducafada naga helayaan markaasay waxay rabaan nagu qulaaminayaan oo nagu shubayaan kadibna adduun nasiib xumaa nagu dhacaysa aakhirana kasii daranba intaynu halkaa gaarin aynu isdaba qaban oo ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aynu saa ugu dul soconno xumaanta uu naga reebayna aynu ka har waa guuleysanaynaa adduuniya aakhiro shayaatiinul insi wal jinni awood naguma yeelanaya haddaynu saas samayno amarka ilaahay qaadano kitaabka ilaahayna saa ugu dhigno haddii rabbiga ay ogolaado aad iyo aad baa umahadsantihiin ilaahay aydan xafido waxaan rajaynaynaa inaad fikrad fiican ka qaadatay adigaadan mustaqbalka aasaasanaya inaad ku dadaashid oo aad xasuusatid bisinka rabbi iyo ducada xaaladda noocaas la joogo haddii kale soo maahan wixii ka yimaada adiga unba ka qoomameynaya dhibka miraha halkaa ka yimaadana adiga unba guranaya asalka marka
guriga raaska macnaha aas-aaskiisa shubka marka horeba ku aasaas dikrigaas si miro qurux badan oo inoo wada siiya dhammaanteen. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.